todobaadkii tagay ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qalinka ku duubay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo wax ka beddel lagu sameeyay. Laakiin waxaa weli xeerkan ka taagan dood ku aadan qaar ka mid ah qodobada iyo tabasho ay qabaan ururada saxaafadda, warbaahinta madaxa bannaan, iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka madaxa bannaan warbaahinta dowladda. Maxamed Cabdiwahaab Cabdullaahi waa xogeyaha guud ee dalladda Sooma oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 30 xarun warbaahin oo Soomaaliya ka howlgala. Waxaan weydiiyey siday u arkaan xeerkan. Waxaan u aragnaa inuu yahay xeer xadidaya xorriyadda hadalka saxaafadda Soomaaliyeed. Marka haddii aan nahay ururada warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan u aragnaa inuu yahay xeer loola jeedo caburinta saxaafadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug, Hanad Cabdi Faarax, ayaa isna barnaamijka Elayska V O eda uga warramay siday u arkaan xeerkan. Wuxuu halis ku yahay xorriyadda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, wuxuuna awoodda u gacangelinayaa dowladda, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka dalka oo damaanad qaaday xorriyadda wariyaasha Soomaaliyeed. Runtii haddii aanan ka hadlina, wuxuu noqonayaa xeer dhaqangala oo beri xuquuqdii wariyaasha intaba la duudsiiyo laguna istaago. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka waxaan ka dalbanaynaa inay dib ugu laabtaan xeerkan oo wax ka beddel lagu sameeyo. Axmed Cabdulqaadir Yarow Axmed Saadiq waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana tifatiraha Radio Baydhabo. Waxa uu qabaa in xeerkan wariyaasha gobolka aysan waxba ka ogeyn. Waxba kama oginba, ma nagala qayb gelin, maba nagala la tashanba wax tala ah oo xeerkan ay ku leeyihiin. Aniga intaan ogahay dad laga qayb geliyey ama lagala tashtay oo la leeyahay reer Baydhabo wariyaasha, haddii aad tihiin xeerkan iyo xeerkan rabnaa inaan soo saarno, waa la dhaqan gelinayaa, ma jirto. Leyla Cusmaan Maxamuud waa xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo la yiraahdo SWJO, iyadoo ku sugan Muqdisho ayaan weydiiyey sida ay aragtidoodu tahay. Waxaan u arkaa xeerkan inuu yahay sharci dowladda ay samaysatay oo ay doonayso in ay ku maamisho guud ahaan saxaafadda Soomaaliya, islamarkaasina ay uga hortagto oo ay ku hakiso xorriyadda hadalka. Sidoo kale waxaa guud ahaanba xeerkan ka soo horjeeda maamulka goboleedka Puntland oo shaaciyey inuusan ku dhaqmi doonin. Sharcigan oo ka kooban 140 qodob ayay soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta uusan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxiixin. Haddaba maxay yihiin qodobada ku jira xeerkan ee ay wariyaashu ka qaylinayaan? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya Maxamed Cabdiwahaab Cabdullaahi, xogeyaha guud ee dalladda Sooma. Waxaa ka mid ah qodobka afaraad oo ka hadlaya arrimaha ku saabsan faafreebka, erayo fara badan oo hurinta colaadaha iyo dhiirigelinta qabyaaladda iyo erayo ahaa ku jira oon la fahmaynin, dacaayad aan sali raad lahayn iyo waxyaalaha la sheegooyo ahaa ku jira, erayo ahaa ku jira, xagjirnimo inaa wax ku salaysa inaan la samayn karin ku jira, waa ka warqabtaa qaraxyada iyo markay dhacaan dadka geysanaya, waxaas ma la sheegi karo. Sidoo kale waxaa kamid ah xeerkan qodobada ku jira waxaa kamid ah qodobka shanaada kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobka sideedaad ee xeerkan oo ka hadlaya ruqsadda warbaahinta. Xeerkan wuxuu sheegaa ruqsadda warbaahinada marka la siinayo in dib loo soo bilaabayo dhammaan warbaahinada, macnaha warbaahintii jirtay 20 sano jirtay in maanta la bilaabayo, macnaha adduunka kama jiro xeer gadaal loo akhriyo, xeerka maalinta uu dhaqan galo sharci uu ku bilaabta. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobka sagaalaad oo shartiga ka hadlaya. Waxaa lagu leeyahay shartiga marka laga hadlayo waxyaalaha lagu xira waxaa kamid ah in warbaahinada isdiiwaan gelinaya ay bixiyaan lacag dibaajiya fiiri idaacad ama TV ama warbaahin furna 20 sano. Maanta waxaa la leeyahay lacag dibaajiya dhig, maxaa waa lacag dibaajiga? Idaacaddu waxay lamid tahay dukaanka iyo bankiga iyo xarumaha kaloo la furanayo oo ganacsiga ay lamid tahay. Waay dibaaji ma la weydiiyo? Maxaa dibaaji lagu xiraa? Maxaa shartigeeda xoojiyo dhib ka dhigay oo u diiday kuwa kale? Sababtaas waxa waaye inay tahay in ay warbaahintu tahay tan xakamaynaysa ficilada iyo khaladaadka ay dowladdu gelayso. Sidaasaa la rabaa marka in lagu aamusiyo. Qodobka tumaalada kamid ah sheegaa in la diidi karo shatiga, loo diidi karo. Qodobba fara badanaa kamid ah waxaase ugu weyn golaha qodobka ka hadlaa golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Qodobka afareed tumaalada kamid ah golaha warbaahintu ka hadlaa. Golaha warbaahintu waxaa lagu leeyahay golaha warbaahinta la sameynaya, yaa sameynaya? Wasiirka warfaafinta sameynaya. Golaha warbaahinta waxaa soo magacaaba wasiirka warfaafinta. Wasiir warfaafin golaha warbaahinta soo magacaaba say u yihiin golaha madax bannaan. Sharciga waxyaalaha la yaab kale oo ku qoran waxaa kamid ah golahaasu inay shuruuc soo saari doonaan oo shartiga kamid yahay laga qaadayo saxaafadda, lacagta laga qaadayo ay kamid tahay, waxay soo saari doonaan xeer anshaxa iyaga soo saari doona. Hadda waa golaha uu wasiirku magacaabayo.
marka gole aysan shaqo ku lahayn warbaahintuna kam aysan awood u lahayn inay ka mid noqoto oo dadka la qoraayo wasiirku soo qoraayo sidee marka ku noqon karaan qoro oo madax banaan waa inay golahaas noqdaan golaya lamida golayaasha dawladda madaxa banaan qodobka 39aad qodobkaas wuxuu sheegaa wasiirka warfaafinta kaalinta uu ku leeyahay golaha saxaafadda marka aad akhriso waa ka cusana inaad akhristay adayaabisid macnaha golaha saxaafaddu inay san jirin oo waxa uu wasiirku leeyahay ay yihiin ogaanay waxa kamida faqriyinkiisa waxa kamida wasiirka warfaafinta wuxuu awood u leeyahay inuu hirgeliyo xeerka warbaahinta iyo xeerosaadka horta xeerka iyo xeerosaadka warbaahinta wasiirka awood u leeyahay inuu hirgeliyo waa sababta aan wa qeylinay inay ka tahay sidoo kale wasiirku wuxuu jiheeyaa oo dhigistaa golaha saxaafadda qaranka golaha asaa dhigisana asaana jiheeyaa haddaba maxay dhaama shaqaale oo isaga magacowdo waa wuxuu u dhageysanaa cabashooyinkooda lagu leeyahay markaas wuxuu u gudbinaa golaha wasiirada soo jeedin wuxuu leeyahay lagu leeyahay inuu wax ka bedel ku sameeyo golaha qaranka macnaha qof ka mid ah ama laba ka mid u aragay inaysan la jaan qaadayn oo fikradihiisa ay diidan tahay waa khasaara asaa awood u leh wuxuu leeyahay lagu leeyahay soo jeedin marka uu rabo inuu isugu yeedo wuxuu awood u leeyahay soo jeedin xeerkaani wax laga bedelo xeerkan hadda aad arkaysid ayn wax laga bedelo si uu awood u leeyahay asaa soo jeedi kara macnaha mid hadda xatee aanan qaylo ka qabin isaga uu hala bedelo dhihi karya marka qodobadaas faraha badanna oo aan la soo koobi karin kamida qodobada xeerka saxaafadda ku jira oo saxaafadda ay cabashada ka qabaan maxamed cabdiwahaab ayaa ii sheegay in cabashada ay xeerkan ka qabeen aysan ku koobnayn marka uu madaxweynaha saxiixay oo keliya oo xitaa ay daba socdeen intii aanay labada aqal ee baarlamaanku ansixin aqalka hoosaan u gudbinay qodobadan ka cabanayna waxba kama qaban aqalka sareaan u gudbinay waxba kama qabanin kulana la yeelanay waa u gudbinay xoogaa lagu marsiiyaba ayagaaba loo hanjaba mar maalintii ansixinayeen waa soo baari kartaa dagaala ka dhex dhaca golaha aqalka sare xoogaa lagu marsiiyay xoog iyo madaxtooyada ay jajuubaysaa lagu marsiiyay madaxweynayaa u tagna waxaan dhahnaa isku saxiixay xeerkan waa ka soo horjeedna nagama aqbalo wuu saxiixay marka xeerkan waa xeer noocaase qodobada ku jirana 90% waa qodobo saxaafadda lagu cabulinayo leele cusmaan ayaa qabta in gabdhaha suxufiyiintu ay ka baqayaan go'aamada ay gaari doonaan guddigan la sheegay inuu dhaqan gelinayo xeerkan saxaafadda ee dowladdu ay ansixisay in guddigaas ayba sheegay inuu madax bannaan yahay aana qayb ka noqon doonin maxaa yeelay ee wasiirka warfinta ayaa soo xulayo isaga ayaana kala diri karo taasna si gaara ayay gabdhaha u saameynaysaa maxaa yeelay gabdhaha waxay diyaar u yihiin in tartan iyo awood ay ku doortaan waxyaabaha ay doonayaan ama guddiga madaxa banaan ee ay la shaqeyn doonaan marka hadduu guddigu yahay mid wasiirka u maamulayo gabdhaha door kuma yeelan doonaan dhankaasna aada ayuu uga saameyn doonaa runtii cabsi weynaan ka qabnaa iyadoo sharci loo cogsanayo in gabdhaha saxafiyiinta la dhibaateeyma saxafiyiinta ayaa sidoo kale shaki weyn ka qaba waqtiga lagu soo beegay saxiixa madaxweynaha ee xeerkan waa kan axmed cabdulqaadir yow axmed saadiq mar kale xilligan wax kusoo beega waa dareemi kartaa xilli kala guura waay marka waxaan isleeyahay waxaa la rabaa in la caburiyo saxaafadda caburin saxaafadeeda u arkaa waayo afar sano dowladdan ay soo jirtay haddii iyadoo laba sano ay ka dhiman tahay xeerkan lasoo saari lahaa oo la dhihi lahaa waa inay issoo diiwaan geliyaan waxbay ahaan lahayd laakiin haddo iyadoo wax ka yar shan bilood ay u hartay dowladdii xukuumadna hadda aanan jirin la yiraahdo dabcan waa in afartan iyo shan ciise gudahood ay isku soo diiwaan geliyaan aniga waxaan isleeyahay meesha waxaa ku jirto caburin saxaafadeed dowladda soomaaliya ayaa u aragta in xeerkan uu difaacayo xuquuqda wariyaasha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala ayaa inkastoo uu qiray inay jiraan qodobo ay wariyaashu ka cabanayaan oo madmadow ku jiro haddana dowladdu ay diyaar u tahay inay dhegaysato cabashada wariyaasha aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay maxamed walaal adiga iyo v o eba waa idin salaamay salaan kadib walaalow cabashada wariyaasha soomaaliyeed qaar ka mid a ay ka muujiyeen xeerka marka hore dowladda soomaaliyeed waa ay tixgelinaysaa shaksiyanna waxaan u arkaa sida madaxda wasaaraduba ay sheegeen inuu mudan yahay in la tixgeliyo lana dhegaysto sidii soo socotay 12 sano ee lasoo dhaafay oo tixgelinta loo hayo saxafiyiinta darteed 3 baarlamaanka soomaaliyeed xeerkan uu ansixiyey laba madaxweynena ay u saxiixeen dabcan wariyaashu xaqay u leeyihiin inay xuquuqdooda u hadlaan inay waxay u arkaan inay dhibaato u keenayaan ay ka hadlaan waana runtii in la qiro oo la sheego horumarka laga sameeyey tixgelinta cabashadooda in ay keentay in wax badan laga bedelo xeerarkan laga soo bilaabo 2008
labadii kun iyo shan iyo tobankii iyo hadda oo labadii kun iyo labaatankii la joogo intaasoo jeersay cabashadooda loo tixgeliyo welina sida ay dowladda soomaaliyeed ballan qaaday waxa dowladda ka go-an inay weli dhegaysato cabashadooda wax alla wixii suurtagalana laga qabto hase ahaatee taas micnaheedu maaha in xeerku uu taagnaado xeerku waxaan aaminsannahay intiisa ugu badan inuu u wanaagsan yahay saxafiyiinta waana la dhaqan gelinayaa insha allahu tacaala cabashadoodana waa la tixgelinayaa si ka duwan cabashada wariyaasha alcadaala ayaa ammaanay qodobo ku jira xeerka wuxuu abuurayaa hanaan cadaaladeed oo wariyaasha ay qayb ka yihiin wuxuu abuurayaa guddiyo iyo yani tallaabooyin kala duwan oo loo marayo marka ay wariyaasha waxyeel la soo gaarto wuxuu dhammaan xaaraantinimaynayaa ku xadgudubka wariyaasha nooc kasta oo ay tahay inaan la xiri karin wariye iyo xarun warbaahineed midna iyadoo aan waarar maxkamadeed loo haysan in muxuu ahaa wuxuu dhisayaa guddiyo ay qayb ka yihiin wariyaashu ay qayb ka yihiin bulshada soomaaliyeed oo ka shaqaynaya arrimaha la xidhiira saxafiyiinta marka ma aragno runtii wax halis iyo cabsi iyo dhibaato uu wariyaasha u keeni karo laakiin waxaan aaminsannahay inuu gabaad iyo nabadgelyo wariyaasha u keenayo haddii ilaahay uu qadaro sidaasoo ay tahayna sida hore aan u sheegay wax kasta oo loo arki karo inay dhibaato ku yihiin saxafiyiinta dowladdu waxay diyaar u tahay in xilli kasta oo munaasibad dib loo fiiriyo alcadaala oo la soo shaqeeyey warbaahinta madaxa bannaan haddana ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee dowladda soomaaliya ayaa qaba in xeer iyo sharci uu uga wanaagsan yahay wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan inay ku shaqeeyaan xeer la-aan saxafi ku hoos shaqeeya xeer iyo nidaam ama saxaafad xeer iyo nidaam ku hoos shaqaysa iyo saxaafad aan lahayn xeer difaaca iyo mid ay ku gambato midna khibraddayda iyo fahamkayga waxaan runtii aaminsanahay inayna wax isku dhow ahayn sababtu waxay tahay horta marka koowaad meel yacni xeerku wuxuu jideeyaa laba shay oo xuquuq adigu aada leedahayna wuu ku siiyaa waajibaadna wuu ku saaraa dadka kaleetana wuu kaa ilaaliyaa inta ayuu u taagan yahay si gaara marka aad tahay qof aan hubaysanayn oo isagu markaas aan ahayn ciddu hubaysneed oo awoodda gacanta ku haysatay qofka ugu baahida badan qaanuunka ayaa tahay qofka ugu baahida badan xeer inuu jiro ayaa tahay waxaa runtii si gaara saxafiyiinta soomaaliyeed marka loo yidhaahdo xeerkan ka hor ma aanay haysan saxafiyiintu wax difaaca marka laga reebo si guud inay muwaadiniinta soomaaliyeed ee dastuurku uu ballan qaaday ama muxuu ah xuquuqdooda ay ku caddahay si guud ay ka mid yihiin laakiin si gaar ahaaneed xeer shaqadooda quseeya oo xuquuqdooda sheegaayo oo habraaca loo maraayo haddii la rabo in lala xisaabtamo sheegaayo oo xaqooda ilaalinaayo oo xuquuq waajiba siinaayo ma jirin marka wax isku dhow ma aha mar haddii xeerkani uu seexay madaxweynaha soomaaliya waxa uu noqonayaa xeer qaran oo dhaqan galaya haddaba maxaa la gudboon wariyaasha iyo ururada warbaahinta ee xeerkan ka qaylinaya su-aashaasi waxaa ka jawaabaya maxamed cabdiwahaab cabdulaahi tallaabooyinka la gudboon haddii aan nahay miidiyaha soomaaliyeed iyo ururada saxaafadda soomaaliyeed waxay yihiin inaan u ololeyno xeerkan iyo noociisoo kale in dalkan aan loo isticmaalin adduunka soomaaliya adduunkay ka mid tahay waddamada dimuqraadiga lagu tilmaamo hadda fiican usoo koraya ka mid tahay xeerarka noocaana waxay gelinayaan ay godgelinayaan dimuqraadiyadda soomaaliyeed mudan madaxweyne waddankaas ka timiday bal daawo waxa ka socda madaxweyne donald trump saxaafadda waxa dhex maraaya fiiri kelimad uma dhihi karin wax kama qaadi karin maalinka sijiid ku kacaa waxba kuma samayn karin maxaa yeelay awood uma laha inuu wax ku sameeyo mudan madaxweyne saxaafaddu waa madax bannaan tahay dastuurkaana sheegaya waxa oo ay ku shaqeynaysana waa dastuurka ixtiraam shakhsiyaadka dowladda u shaqeeya mooda inay naga xigaan dalkan nagama xigaan bal anakaa ka xigno oo xilliga burburka kasoo shaqeynayn oo taagnayn oo u rafaadaynay ayagu shalay yimideen ayagoo boorsadoodoota birina way baxayaan baase booraaj nabiyay haystaan haddaysan haysanna waxay lamid yihiin kuwa haystay ay u shaqeeyaan waxaan leenahay marka dowladda federaal waxaan leenahay sharciga ixtiraama saxaafaddu waa madax bannaan tahay beesha caalamka qarmada midoobe waxaan ugu baaqaynaa dowladda soomaaliya ayagaa taageerada siiya waa inay kula xisaabtamaan xorriyadda saxaafadda xadgudubka ay ku sameynayso codkaasina waxa uu ahaa maxamed cabdiwahaab cabdulaahi xoyaha guud ee dalada soma oo ay ku midoobeen in ka badan 30 warbaahin oo soomaaliya ka howlgasha waxaana uu gabagabo u ahaa barnaamijka ilayska v o eda intaan barnaamij midkan la mida ku kulmayno waa maxamed colaad xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo